ayadoo horanti todobaadkan uu ahayd markii mas'uuliyiinta xisbiga cadaalad iyo daryeel ka wacid gudida kala saaray dawladda siyaasadda uu gudbiyeen dacwad ka dhana mudaneel ka tirsan goliyaasha deegaanka dalka oo hore uga soo baxay xisbiga wacid xilligana ku biiray xisbi xaakimka talada haya kulmiye ayaa waxa barbilowsa kala gudagalay dhageysiga isla dacwadani waxaana gudida kala saaray dawladda siyaasadda ugu yeedheen xafiiskooda xubnaha todobada ee dacwadu ku soconayso waxaana kulan xog wareysiya oo soconay muddo saacadaha kadib warfidiyanka sharaxaad ka siiyeen markii ay ka soo baxeen duqa magaalada berbera عبد الشكور محمود حسن عدن دوق مجالة جبيلي محمد أمين عمر عبدي يسيدو كلا حلبان إبراهيم أحمد لانكرة وامضنا كسو بحق لها الدجان كدق مذا أريكا واحد مدينة كوكرة دوانيدين ذيك عبد الشكور أدوة دام سنتي ولينا تحس بجيك بحين مساء سام سوى سكر القطع وعلى كوكرة دواني ورت مشرو وعوي أرنت أنا ود عويني يعني سود عوي وقضب شرعي أصحاب تقارن كدة شرعي بكو سامي سنتها قف كنا مركو حس بيجي شرعي بكو كوكلا isla markaana sharci ayuu kaga baxaa marka taas waa tu sharci hay'adda khuseysay baana gacanta ku haysa wixii ka soo baxana waanu ku qanacsanahay anagoo waliba adkaynana inaanan wax sharci oo aanu ku gafnay aanu jirin oo doodayadu halkaa tahay marka la yiraahdo sharci cid ku gaftay anagu waxaanu leenahay waxa sharciga ku gafay gudoomiyaha xisbiga oo mar jabiyey oo laba jabiyey oo saddex jabiyey oo afar jabiyey runtii haddii cidi goldoloolo leedahayna cid maanta waxa weeye faysal ka goldoloolo badan ma jirto xeer ahaan annagu ma qabno qodob aanu jabinay oo xeerkaa ku yaala inuu jiro laakiin isagaa jabiyey intaan annaga la noodho waa jabiseen isagaa mar iyo lababa jabiyey sidaasoo kale wax cad oo aanu annagu ku burinay lanoo heli maayo waxay noo dhiibeen warqad dacwada oo ay nagu soo dacweeyeen cidaan sharciyadeedaa ama nidaamkiisa jiritaanba aanu sharciba ahayn ayna soo dacweeyey xisbiga wacid waa laga warqabaa xaalkiisa iyo halkuu maray qodobada sharci ee adeegsanayaane warqadda ku qoran ee lagu soo ashtakeeyey hal qodobna indhaha laga qarsanayaa hal qodobna indhaha ayaa arkayaa halka qodob indhaha laga qarinaya waxa weeye labada qodob ee soo siyaaleel xeer fuudhin uu dhigayo faysal calwaraabe wuxuu sheeganayaa inuu yahay musharaxa xisbiga wacid sharci calaala iyo sharci u banaynaya oo dalkeenna u fasaxaya inuu mar kale uu ku soo noqdo oo u noqdo musharax haba yaraatee ma jiro marka horta waxa weeyaan cidda annagana soo dacweysay weyn horta marka hore inay jiritaankooda la hubiyo weeye oo la xaqiijiyo xisbiga dadkii codka ku soo saaray baa iska leh qof aan laba dooranin oo aanay bulshadu u codaynin oo aan codkii ummadda sidanin ayaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga burush marinaya marka inagoo raacayna nidaamka iyo shuruucda dalka u taalla iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu aqbalnay inaanu ayidno oo aanu waana la dacweyn karaaye dacwadda naloo soo gudbiyey aanu akhrino dabeedna aanu ka jawaabno qodobadaas hadday si wada usii socdaan cabdishakuur guddoomiyihii golaha deegaanka ee berbera jawaabta ka soo baxda ma ku qanacsatay hore iyo horaanba waanu cadaynay hore iyo horaanba waanu cadaynay xeerarkan halkan ku yaalla una hadday tahay wax laga hadlaya xeerkan wuxuu ka soo baxay golaha baarlamaanka ka soo baxay cidda sharciga ehelka uhun baana laga rabaa inay iswaafajiso markaasaan horeba u cadaynay shuruucda dalka haddaan la hoggaansamin haddaan masidoodan hanjabayn anagu ma hanjabayno bulshada iyadana u sheegi mayno inay balaayo jirto shuruucda dalkana aan la hoggaansanaanayno ay raacaan halkay ka arkayaan weliba waxaan kuu raacinayaa dee xagxagasho iyo jiidjiidasho mooyaane qof waxaan caddaynaynaa golayaasha deegaanka mandatekoodu waa shan sannadood anagu toban sannana looma dooranayn qofkii isagu dee doonaya ee musharaxa ee mar dambe doonaya inuu dib ugu soo noqdo isagay u taallaa laakiin golaha deegaanka mandatekiisu waa shan sano wixii ka dambeeyana wuu dhacay waa expire weeyaan marka anaga waqtigi waabuu gabagaboobay waanu galbaday halkan ciddaan doonana waan ayadeynaa
إذا دهنا وراعنا أنا أقول مشروع راعنا أبو وحنا يدنك كلا عرب ككلفتن إن دوان أي كدين دوران دعوت كنا قدومي أحس بقى عدالة يدري الكوري إن جنا فيس على الورابة سيدا أي قدومي أشيغان حرفورين قد كسلوي تبناد مشرح حمد حوينا أحس بقى أقول يهي لبشا لبدا أتشير أقول يهي وبري حد ما مركز الدحاو فيس المري 50 years وي هذا أنتو سو تاجي لا هذا وأوي إنك يكون الشيء ماكو برباري أنت هكذا بعد أنا جو هذا لنا هاي حد ما ندي عصو صاري فيصل أنا قاعد دعوت وقمنا هذا لنا سبعين دعوتيس وانا دي جاينا حس بيجانا قولا هاد دي جاين كا عيد صباح يكون عين الله ولي هذا نكون بيراي وحنكون بيراي أنا كمال دي بدو كل عنكش رماية مال فتيل الأربعة وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في عالمي جاي سومالي كيبل مجال درجيسة.